Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Kalluumeysiga ee Xeebaha Soomaaliland Maxamuud Jaamac Warsame oo ay weheliyaan mas'uuliyiin ka tirsan wasaaraddaasi ayaa maanta gobolka Gabiil ku yimid safar lagu dardargelinayo howlaha shaqo ee Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Xeebaha Soomaaliland. Wasiirka iyo mas'uuliyiinta wehelinaya ayaa kulan kula qaatay barasaabka gobolka Gabiil Cabdikariin Aadan Xaaji Diire iyo maayirka magaalada Gabiil Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Kulankan oo ahaa mid lagu dardargelinayo sidii loo ballaarin lahaa suuqyada kalluunka ee magaalooyinka Wajaale iyo Gabiil, iyo sidoo kale sidii kalluunka loo gaarsiin lahaa guud ahaan dalka. Waa markii ugu horreysay ee wafdi ka socda wasaaradda kalluumeysigu u yimaado gobolka Gabiil. Sikiriye Nuux Ibraahin, Telefishinka CBA, gobolka Gabiil.